الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد. إن ولا ليال ما أنت وحندوني أين إن كهذا الله سحر بركة وضلك عافية أما دبعتوي نجستي سامين بلعرنا كويا شيء بالشدة جودهان قارهان ضيرتي أنت نقول وظروفه ذا لصعتان وأركي كرتان. وحن لنا هاي هدي حكومته أي دياك فريستي وحن لنا هاي بلشدة دقيستها ودب سحر برركو دوين ميسو إن آيسك اسكو دوليسان أما دفرتان ما دوينيسو هدي وزير هذا كان دعونا يان وواحد كعادية أما عالم كو كتيرة وحن لنا هاي دم قشدي بايدن كويراتي دتكينه وحا دادك صوفو صاري لباتا آدو علوس او دروف تودو اي مرايسو ميل عدق وحا كاقان عصلا سامبوساسو اللي قوقي سحر برر او وينا والا اللي تا رير نمبار هيا شان عغورا ايانا ايا وده قوي قبلا عمل كيران بحيا محايا دا اسكول بان بحيا اللايدو بان بحيا او وقال كيقا وانكو فلنا سو اللي قادي ايانو قادتا ما انتانا وحوان قوسو اي هاف كار دقيقة وابقالي صدق وابقالي صدق هاف كار دقيقة شركان كاسلي دي وصدح بقال إياه تضبك ناشدين مركان إلى هاي درتي واحد له بحوها دبقالي اللي حن كوبا لنقصين شربير جهرة هديات حلو ويدين وأيضا حلو هينين قاردين دعما إيمان دوني حلك بنية وبلشدي يدين دورتي أمانة دكو عليا وحانا جعلهاي إنان هذا الكيغا او قيبيو اما او قرشيو شان قيبود كاسو اح حق ورهن لباتايا سحر بررك حالادو هالكا اي مرايسو صوابها كياناي سحر بررك وحيا اي هاي إنان حكومة دو كغبتو اي حلالكا كحسبي اهان نو موغدي انو عرقنو إنو نغنكر حلدو اما مدير دو وحانو دلين نواب دارو سان دار بلاشا مبصصان ازين أنا إلهي أنا كبقنين وأربغضة أو إلهي كبغضة وهم حيدي باتي تشرتها مركة هوري سومالا ودمان ما عشد الضروري قاهي أيوغتي مع الضوء دلك دباديسة أيوحا كردي قودهان قيمها بدي عدها قارهان ما عشد الضروري قاه يدو حكومته هرو شاكتي صدح دنقضو إن لسامين دونو كايد قرن بلسي كايد كا قرنكو آنو وح اللي يوحو كقبتي ظروف تتاجن عن يشرين إن وحصو صاركا لكردين دونه لكن أي كفشل أنتي حكومة أول قتل ضروري جي بقول كي بقول أما وحكده بنان كلاجك كانوا إن لا سمين دونه ويسمان لانجاري دون توي سكوف لانشو الله كريم ظروف تنا تاجن ينو حبيلي سكوف لانشا لانجاري وحن لا يا حي تتكام حنا يدي موبي يا دكا مساكين تا ام هادي هادي على سير بركو كوداي دولادو محي وحوكو تري ويدي الا انتا نينو باندورن يا فرطي دوبان كولبن كودورن يا نكي كولبك مهادي صوب هامبان ايجي مدى وين هاو هلا يا شرف تلا نصبيحي واتسلامة تايمر كورا دكا مساكين تا اقو انا استاذن مجالا كوصو صو اد وهي ابو هالي كارسو دين يا دين لامبا الى هاي وحان كان جيني انا توس سويقتو ارينكني و هو حاليس بدن يا عيدي جلي نولاش دات كرير سومالان و ماركا هربا و قول كيبا سغاليا لاباتن اي نول المالموت كود كنولين و حال دولار كير سيدا او ربحنتا و البانكو شيكتي و حينو ايجين اسبدل كوركا اسعارتا هالكي سنه يودن بي سي نسوي جود uga aragno bal isbedelka tusaalahan kiiska briiska ee 100 kg sanadkii u dambeeyay waxa uu sameeyay korod markii hore uu marayay $24 iminkana uu marayo $30 farq u dhaxay waa dareemi karaysa boqolley marka lagu qiyaasana waa wax ku dhow boqolkiiba 40 halka kiiska daqiiqda ah uu kordhay
oo markii uu maray 22 imikan uu maray $30 halka 100 ay martay 100leyda ay korodhay 100kiiba 24 iyo 0.8 34 wax ku dhaw soo kortuna ay sameeyay korod ah $23 markii horeeyada maraysay imikana maraysa $13 wax ya $10 ba ku kordhay oo noqonaya 100kiiba 34 saliid oo 20 liter ay marayeen $18 halka iminkana ay marayaan $29.6 almost $30 oo noqonaysa 100kiiba marka lagu eego 100kiiba 26 biyaha foostada meelo kala duwan ay marayaan markaanu eegnay oo qaarkoodna 40 ka sareeyaan qaarkoodna kororka ku yimid 30 qaarkoodna laga yimid ka yar yihiin duruf adag ba ka taagan biyaha marka la eego dadka biyaha iibsada ee booyada hooshbaan oo aad u badan marka caasimada gaar ahaan la yeegayo iyo iminka waqtiga kan ay taagantay biyo dhaams aad u adag baastada oo 10 kiilo ay marayeen $6 iminkana ay koob iyo $10 marayaan 100kiiba 45 wax ka badan ay ka caday halka petrolka uu sameeyay 120 naaftaduna ay sameeyay 130 guud ahaan korodka ayaa lagu qiyaasayaa wax 100kiiba 35 ilaa 40 inta u dhaxeysa taasoo dhaawac weyn ku ah bulshada guud ahaan hadaba xisbiga wadani waxa uu ku urgalay heerka ay gaarsiisan tahay saameynta dhibaatada arintani ay ku yeelatay Soomaaliland waana sidan arki doontaa walaal waxaan ku cabalanaa sixir barar ka wajir kan gisaliid inagu noqday 307 kun oo shilin awlna waxaa 200 oo leena imkana 307 kun oo shilin buu maraya hawadu ka baxay misir baan ku dalnaa misirkiina wuxuu maray $20 awlna $13 baa laga siin jiray daqiiqdii baa ka daran waxaan naga siinay 100 iyo 30 ayaa naga siinaya kiraanu galna ubad baanu haysanaa awal inta ubad kayaga waanu ku filnay maanta se kuma filin se dawladda sharafta leh waxaan ku codsanaynaa inay sixir bararka naga jabiyaan oo ila hadlaan dee dadka maxaa la yidhaahdaa neefka adhiga waxaa la iga soo siiyey kaa yar ee xuubka 520 gabadhu waxay la soo gelaysaa 5,000 waxay leedahay 5,000 iga iibo intaa yara baruurta halkaa iga goob meesha yara baruurta iga goob yaa 5,000 maxay gooyin marka neef yar 5,000 laga gooyo dee waxba ma soo baxay uu nagu khasaaraya yaa kolkal baa laygu yeeshaa 5 sannadood ba 12 milyan haddana isagu baa isku celceliyaayo dee aluun baan teegaarsanayo ilaahay baan baryayaa kolba waxay intaa dheer biyaha korontada shidaalka ayaa ka mid ah baahiyaha nolosha ay ku tiirsan tahay ee aasaasiga ah kuwaas oo sicir bararku ku yimaadaa uu saameyn weyn ku yeesho dhammaan maciishada kale iyo nolosha nolol maalmeedka bulshadaba markii hore iyaday taagantay arrinta sicir bararku ayay waxyaalahan loo yaqaano utility-ga ama adeegyada caamka ah ay koror yacni ku yimi waxa kororka ka sii daran cashuur baa xukuumaddu saartay cashuurta xukuumaddu saartay waxay sii dhaafisay oo ay sii kordhisay xaaladii markii horeba cakireyd duniduna had iyo jeer ala waxyaalaha adeegyada caamka ama utility-ga la yahdo inay cashuurta iska daa way kabtaa si aanay u kicin inana cashuur baaba inu saar maanta sixir bararku halku marayo shidaalkii oo qaaligaroobay ceelkii oo qaaligaroobay isaguna shidaal dartii buu isagna u qaaligaroobay oo dee iyaguba shidaal bay ku soo saaraan biyaha anaguna waan qaaligaranay biyihii markii dambe shidaalka lagu qaaligaroobay maadaamuu 20 kun 240 iyo 240 umarayo maanta marka anugu waxaan ku talin lahaa inaan naga jabiyo shidaalka oo shidaalkiiba tayo xumo ku darsaday qaaliga iska qaali garoobo tayo xumo ku darsa oo gaarigii 20 kun litir aan ku shubeen jeemka 30 litir baan ku shubta ogaa shidaalkiina waxa lagu tayo fiican yahay anugu wax tayaana kuma hayno weli oo gaarigiiba shidaalkii gaba reebayaba awal taageegaas uu buuxsami shaawal anoo 20 litir ama 30 ku shubanay imikana anoo 30 ku shubanayo dalka magaalada uu keeniya dhawaan bay ahayd xilligii uu wasiirka maaliyadda ku soo rogay korontada cashuur ku soo rogay ee dalka ugu qaalisan korontada dunida iyadoo aynu ugu qaalisanahay ma waxaynu ka fikiraynaa inaynu sii kordhino mise waxaynu ka fikiraynaa inaynu dhinno korontadana waynu arki karaynaa nolosha oo dhan baa ku xidhan geesta kale
وحاولي صدق على سوتي هاي ضدك كتير سن دسمها كدي مركي وهو صدعي دقا دقا قد دسمه أرنكني وحاول صابي إن علي صدق على سوتي هو الشركة دسمها هي شغالة مرغمالك دسمها كتير سن كوا صوه صدع شقو أي أرفع عضي سعر بركة باسن دلك كتيرة حسبك ودني وحاول مرارك لي أركور قلي بلشادة كتير سن دسمها شو حاله دو سوانا سيدان عركيسان اسمع إن بدن بانكش قينيي سحر بره كسامي بدن بون نقول يا شيء وحنا بك قاطيو وحلا يقد يا يا نلاش قيس اسمك عافية يام مرك رويس كافيين بيا لقي دونيا ليد بيا لقي دونيا كرا لقي دونيا وحوي وح مرك هرا أنا قاعد تشيلي بري هرا ويس كميس سناين ده إنت هم بنكون ولاين تشيلي ما أنت وحنا هم قبنا يسوع وح قالوبي وح كستوت كرو قاتو قالوبي وح كستوت كرو قادة وهم يقولون هؤلاء كي يدك لو دي بي مساكين تي عيال كي هذا لك دغون نص ساعه دوني كوبت كفولي اسلامي وح كفر سميني وحور مو سو واشن تقبل اسلامي مشكله ده دلك كجرتا ما سعر برر كليا اي وحا وهليا او افرتي سنه او دنبي اي حكومه دنو جرتي بلشدو سي وين او درنتي دقاله حمو iyo busaaradku habsatay busaaradu waxay sababtay in xidmaan meherada badan oo ay qoysas badan ku tiirsanaayeen kuwa kalena ay qarka u saaran yihiin in xidmaan halka meherada qaar kood ay dhimeen shaqaalahi markay u adkeysan kari waayeen duruufti adkayd ay iska bixin kari waayeen mushaaradii iyo kiradii waa kuwan qaar kamida bulshada ay dhaqaale xumadu saameysay maxaa sababay kororka maciishada waxaynu soo sheegney heerka maciishadu marayso waqtigan waxaynu soo xusnay saameynta ay bulshada ku yeelatay bal iminkana aynu eegno sababaha keenay kororka qiimayaasha oo u badan kuwa ka dhashay siyaasad xumada ganacsiga iyo dhaqaalaha ee xukuumadda kulmiye ayaa iyaguna sida tan shirkada Travelo Guru ee shidaalka keenta oo shidaalka loo xiray bedelada ama isbedelka ku yimid oo cada shidaalkii ama waxa la yado silverka ay in isticmaal jiray kororka ashuurta iibka ee la kordhiyay oo had iyo jeer dul fuula iibsadaha yaan ganacsadaha dul fuulin kaalintii ashuurta ashuuraha bariga ay ku yeelan lahaayeen inay dheeli tiraan ashuuraha iibka iyo ashuuraha customka laga qaado si ay kuwaas hoos ugu dhacaan oo aan xukuumadu wax qorsha u sameyn ama aan yani halkii kor looga qaadin sameyn la'aanta siyaasada tartanka ganacsiga oo hadii ganacsada la isku sii daayo cagta ismariyaan ama waxay doonaan sameeyaan aan qorshe loo sameyn tartan ay ka dhalan karto waxyaalahan jiray wax kale ka sii daneynaba waxa weheliyadana ilaalinta dana ganacsi oo gaar ah oo arintaas ay mugdi gelisay suuqii xorta ahaa kororka taariifada adeegyada dekedda ku yimi ayaa iyaduna ka mid ah waxyaalaha arintan sii kordhiyay maqnaanshaha hannaanka la socodka asxaarta waxaana gabi ahaanba aan jirin nidaam ay xukuumaddu kula socoto sicirka suuqa ee kala duwan ee dalka tani waxay keentay in marar badan xukuumaddu ku doodo inaanay jirin qiimo korodhba bal hadda u fiirso waa kuwani marka waxaan ka codsanayaa dadka ganacsatada dayna hoos noo eegaan dadkoogii baanu nahay maxay idin dawarsan mayno kiradii baa lagu leeyahay waxa baa lagu leeyahay maanta hadii la nagu yeesho dabari waa laga dareeri dadkii aanu dooranay hoos noo eegaan wasiirka ganacsiga oo han leeyahay waxa tiri wasiir wax qaaliyoobay ma jiro ma been baan sheegana ma walba idin ima jirni marka hadda waxaan ka codsanaynaa dawladda sharafta leh inay hoos noo eegto dollarkii waa shayba dawladdu way dejisay 800 iyo 600 bay ku goysay marka daqiiqdan iyo saliidan iyo waxaani dawladda may ka hoog weynaat koro ka kasta oo ku yimaada maciishadu waxa uu halis gelinaya nolosha dadkeena waxaana ka dhalan karta arimahan gaajo iyo nafaqo darro baahsan oo soo wajahda caruurteena iyo haweenkeena iyo guud ahaanba danyarta iyo guud ahaanba bulshada bulshada oo u kala qaybsanta kalaasiyo ama u kala qaybsanta dabaqado mid tadahday iyo mid dhulka jiifta amniga iyo kala dambeynta
دلكا او هاليس كاشا او قفكا تشيسني او امر قادم و امال و البقالو اما اي دوتكو اسكو صوب حسدان ما هي حكومة دو كغلاتي كورر كمعيشة دا جوابتا او كوبان حكومة دو وحبكا مقابان سعر بركة إشام علينا واركي كريسان وادار كيسان هلك حال مريو تاس بدل كيدا لمان مسؤولين تي كهدلي تي تيس تيسا اما سي ليال سيبا يوغا هدلي بدي عدوي غاليو نيكا بدي عدك لأيبك وحن قبا معايسك اوغير إنه هلان باعبشتن وحسي كردمو يانا وحوصو لعيا توتل مجر وانو سي كردية تعالي معيشة ده هاد بحلوصو قدقني إما كان نبو هنوغني هايو كردم معيشة ده هاو يارتي مجر وسيركا قناعسي قناع وحان لاي حاي وحاد تري مالي دوين ما هذا وحس سحر برر مجرو وار سحر برر ووچر آيو مال والبا سحر برر باكا دعاي يا ووچر آيو نيو كيو حايستوا وحو لاي انك انا انتان با intan baa waxay guma goynayo hadii aan leedahay waxay waa qaali dawaan iskaga tagayna miskiilo maxaanayay aanay bari saar ku baasana anaga waxa qalayna waan iska ilaalina hadana deenka ee inikan kabarada sita ee wasiirku leeyahay kabarada iska dhigo ordo wax beerta bal wasiirka iyo inanka kabeey mas'uuladiisa tahay bulshada inta u deenin intii inay baalka wada qaatay kabarada wada qaatay wax beera oo soo saara hadii aad tabtiin qiimaha inuu jab arinta aynu soo sheegney iyo culayska iyo duruufta dad badan ka hadleen xildhibaano ka hadleen mararka qaar kood gaadhay in mudaharaad ay abaabulaan oo bulshadiisu agaasinto wasiiradu sida aynu sheegney sheegayne taban uga hadleen ilaa hadda madaxweyne qaranku kama hadal waxay ka tahayba mas'uuliyadda koobaadna isay saaranta xallaani madaxweyne kuwa liita kuwa u dhimanaya kuwa duruufaysan kuwa dacdarradu hayso dhammaan mas'uuliyadoodu aday ka saaran tahay iminkana adaa lagaala xisaabtamaya lagu weydiinaya akhrinada lagu weydiinaya wadani ahaan waxaanu xalka u aragnaa oo samayn lahayn iminkana xukuumadda la gudboon inay samayso xalka mustaqbalka dhow waa in heerka tayada shidaalka dalka laga dhigo heer taagta dalkeenna iyo dadkeennu aqbali karaan oy dadka qaarkood aqoon leh ku talinayaan 3000 oo ppm maada sulfur ka in laga dhigo lakiisi waxay u baahan tahay inay eegan oo isla eegan maxaa aqbali kara nolosheena duruftina wax ka bedel kara la eego waa in haamaha shidaalka dib loo eego maamulkooda iyo ka faa'iideysigooda maadaama hadda xukuumadu ay ku fashilantay oo sanadkan laga yaabo inaanay iskaba bixin karin mushaarka shaqaalaha waa in ashuur dhimis iyo ajuurada laga dhaafo dhanka haamaha ama muddo ugu yaraan 2 sano ah loo sameeyo ganacsatada cashuur dhaaf taasoo aan qabo inay shidaalka ay ku soo celin karto qiimihii 5 sano wixii ka horeeyay 2016 ilaa 2020 oo ahaa waa in shirkadda travel la guuro heshiiskeedii la horkeenaa sida ugu dhaqsaha badan golaha wakiilada si loo darso inta ay ku leedahay qiima kororkan iyo duruftan soo kordhay waa in gabi ahaanba cashuurta dowladda laga dhaafo raashinka iyo waxyaalaha qutul daruuriga ah bal si xaaladu ugu soo noqoto meel ay dadku noloshooda ku ilaalin karaan waa in xukuumaddu la fariisato ganacsatada kana qayb gelisa xal u helidda sicir bararka oo aan qabno in ay kaalin shariifa ka ciyaari karaan hay'adda kaydka cuntada ganacsatada iyo hay'adaha inaga caawiya ama gargaarka sameeya bini'aadanimada wixii ay keeneen iyo hay'adda kaydku hadday haysaba iyo ganacsatada wixii laga helo waa in loo qaybiyaa dadka danyarta ah si duruuftoodan ay tahli kari waayeen iibsan kari waayaan yacni meesha uga baxdo oo loo siiyo waxay quutaan loo gaarsiiyo xalka mustaqbalka fog waxaan u aragnaa inay muhiim tahay in la sameeyo cilmi baaris qoto dheer kadibna xukuumaddu la timaado siyaasadda kobcinta wax soo saarka gudaha iyo isku filaanshaha cuntada qaranka oo gabi ahaanba iminka ay ku fashilantay waa in beeralayda laga kabo dhinaca farsamada casriyeynta hannaanka beeraha saacadaha qodaalka iyo dhiirigelinta dhammaan adeegyada kala duwan ee beeralayda waa in la abuuro jawi
ganacsi oo furfuran isla markaana dhiri gelin kara in maalgashi dabadeed aynu dunida ka helo ka soo kor u qaada dhaqaalaha durufteedana wax ka bedeli kara waa in kor loo qaada barashada xirfadaha oo la horumariya ama kaalin weyn kor loogu qaado iskuulada farsamo farsamada gacanta keena si shaqadu u korodho ama guud ahaan la dardagiriya sidii suuqa shaqadu u kordhi lahaa si ay dadku dhaqaale intaa ka badan u helaan allah uma halbalaqto waa mahadsantii hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.